بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن تو عن وانا اكسن داودي رالكن واتلافيشن كعالمي جيهون كيبل تي في حرنتي سمقالة ده هرقيسة كسور دواد وريسي قاره وانو ليا لنا ان وزيرك وزارة ده مدح تويدة سومالي لان مضانا حرسي علي حاج حسن السلام عليكم برنامج كان انو كسو مرتقادني وحن وزيرك وقم هاد علينا ان مرتقاد كان وفدنا يسيدا ونو قصو اقبالي سوغو وانو وزيرك اما كم مرتقادني استوديا هون كيبل تي في مقالة ده هرقيسة wasiirka madaxtooyada ayaa ku soo dhaweynaya barnaamijka isla markaasina waxaan jecelahay inaynu su'aalo door ah oo la xiriira xaaladda taagan iyo waxyaabaha kala duwan ee ka socda dalka Soomaaliland aan wax ka weydiin doono wasiirka. Wasiir ku soo dhawow barnaamijka Home Cable TV, aan kaaga mahadcelinaynaa inaad noo soo booqato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo inta daawanaysa baad waan aad baan u salaamayaa. Waanan runtii ku faraxsanahay inaad casuunteen oo ii yeedheen. Waxaanan diyaar u ahay insha allahu tacaala wixii su'aalo ay weydiisaan waa ogtihiin duruufta siyaasadeed waqtigan wadda ku marayo waynu ka warhaynaa xaaladaha guud yacni guud ahaan marka diyaar baanu insha allahu tacaala waxaaga weydiisaan. Waxaan aaminsanahay in dowladdii kulmiye la doortay ay raacayso directionkii saxnaa u socoto sidii loogu talagalay. Waxaan qaldamay ma jiraano, wax qalad way iman karaan, laakiinse inay right directionkii ku socoto, inay waqtigii loogu talagalay iyo qaabkii shaqada ay u wadayba ay tahay yacni si waxa weeye sidii ugu fiicnayd baan islaanahna waraadan isku eegay. Sax an wasiir uun maasan tahay. Waxaan jecelahay wasiir inaan ku weydiiyo maadaama dowladdu haatan ay wajahaysay inay muddo 2 sannadood ah ay taladii dalka gacanta ku haysay ballanqaadkii bulshada loogu talagalay buuggii kulmiye, isla markaasina uu jeclaa inuu bulshada u qabto markii uu tartamayo doorashada madaxtooyada, maxaa ka hirgalay bay kula tahay oo aad isleeday adigu way idiin hirgaleen muddada 2 sanaad shaqaynayseen? Buuggii kulmiye waa waxa keliya ee ballanta bulshada uu madaxweynuhu ugu ballanqaaday, xisbigii kulmiyena uu ugu ballanqaaday. Waxaan isleeyahay sidii marar badan saxaafadda laga sheegay, dowladdu ka sheegtay, ugu dambeyna madaxweynuhu uu ka sheegi jiray, waxaan aaminsanahay inaanu buuggii ballanqaadyadii aanu bulshada u ballanqaaday badankeedii in badan fulinay, in ka badan 50% inaanu fulinay baan aaminsanahay. Eriyooyinka waan sharixi doonaa insha allahu tacala, eriyo kala duwan inaanu ka fulinay ballanqaadyadii. Ballanqaadyadu waa shayga ku waajibinaya xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya axmed maxamed siilaanyo, shayga ku waajibinaya wixii ay bulshada u ballanqaadeen lagu doortay lagulana xisaabtamayo. Diyaar waa anuun inaa lagula xisaabtamo. Waxaan isleeyahay waxaanu fulinay intii badnayd saan carabka ugu dhuftay. Hadday tahay arrimaha bulshada, waxa aan isleeyahay wax weyn baanu ka qabannay oo dowladda kulmiye ee axmed siilaanyo hogaaminayo madaxweynuhu uu ka qabtay. Waxaa runtii xagga caafimaadka wax weyn baa laga qabtay oo bulshadu taaban karto dareemi kartana waxaa ka soo kordhay. Hadday tahay gobollada 6 gobolba dhakhaatiirtoodii dib habeyn baa lagu sameeyey, waxaa loo geliyey yacni waxaa heshiisya lala galay hay'ad caalamiya oo wax yacni la qabta oo isbarbar taaga maadaama awooddeenu ay aada u yartahay. Waxa kale oo la bilaabay MCH-yada yacni cusub oo laga bilaabay gobollada badan laga bilaabay iyo tuulooyin badan laga bilaabay, waxaa gacanta lagu hayaa dhakhtarkii weynaa iyo Hargeysa, waxa berbere iyo burco iyagana hadda la dhagax dhigaya oo gacanta lagu haya. Iyadana labadii dhakhtar ee ballan qaadeen imaaraadku carabto oo 2 dhakhtar oo caalami ah, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay sidaa ku sii socon doonto. Xagga caafimaadka, waxbarashada waa taariikhdii ugu horreysay waxbarashada laga dhigo bilaash. Waxbarashada wax weyn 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 baa laga qabtay oo bulshadu dareemi karto. Waxaana dareemi karaya maanta ninkii 10 caruur lahaa ee bixin jiray ka bixin jiray iskuulka wax wuxuu dareemi karayaa maanta culays badan in laga furtay. Waxaan isleenahay eriyada biyaha ceelasha waxna la qoday, waxna gacanta lagu hayo, waxna pipeline-ka kusoo jiraan, way gaadhayaan ilaa 40 ceel. Waa eriyada biyo waa noloshii, waxay gaadhayaan ilaa 40 ceel wax la qoday iyo wax gacanta lagu hayo iyo wax pipeline-ka kusoo jira oo la filayo in dhaqso loo fuliyo. Waxa kale oo ceelasha aan leeyahay 40 ah dalabkayagii aanu dalabnay ee xukuumaddu dalabtay waxay ahayd ama beesha caalamka ka dalabtay ama ku talagalkeedii ahaa ilaa 150 ceel in dhammaan waddanka laga qodo inta biyo leh. Sidoo kale dhulka aan biyaha lahayn in harooyin loo dalbo, iyagana wadahadalkeedii baa socda. Ogolaanshihii hore waa la helay, African Development Bank waa adigu berdhaweed inoo yimi, ogolaanshiheedii waa la helay, laakiinse implementationkeedii iyo soo dhicistii fankii loogu talagalay waa iyadana waa on the process. Waan rajeynaa insha allahu tacaala inay sida loogu talagalay u dhacdo. Marka biyaha eriyadeeda hadday tahay xagga cadaaladda, waxaan wax ka warhaysaan reformkii uu sameeyey madaxweynuhu
cadaaladu waa eriyo bulshada taabanaysa in badanna laga cabanayay waxaan dareemayay waxaan runtii xaqiijinayaa inay ahayd isbeddel aad u weyn hadday tahay laga soo bilaabo maxkamadda sare hadday tahay guddigii cadaaladda hadday tahay maxkamaddii racfaanka hadday tahay tii gobollada hadday tahay tii degmooyinka iyo hadday tahay xeeraalintii ilaa iyo booliska isbeddel baa lagu sameeyey isbeddelkaasu isbeddelkii ay la timid dowladdii kulmiyey ay ballan qaaday bulshada u ballan qaaday isbeddelkaasu dabcan waqti buu qaataa midha dhalkiisu sidii isbeddelkii dambe la sameeyey ma midha dhalay mise ma midha dhalin waa wax la eegi doono xilliga qiimeynta lagu sameeyo laakiinse xukuumadda iyo madaxweynaha xilkii saaraa wuxuu ahaa inay sameeyaan ballanqaadkoodii political willkii uu la yimin uu xaqiijiyo markuu isbeddelkaa sameeyey midhaheedii waa la sugayaa insha allahu tacaala waxaana rajaynayaa inay tahay tallaabo aad iyo aada u muhiima waxaana durbaba la dareemayaa in isbeddel uu ka yimi annagoo kolleba intaan hayno waa si eriyo aan cadaaladu la xaqiijin karin ilaa si dhaba loogu kuurgalo waxaa jira ilaa 50 a dhallinyaradii ka baxday jaamacadaha oo ku jira tababar ku jira oo loo tababaraya inay noqdaan qaadiyadii ama jajiskii maxkamadaha waddanka oo dhan inay noqdaan oo ka qayb qaataan maadaama ay inagu yarayd dhulka waxa weeye ay ka soo baxaan looga iyo sharciyadu dhulkii ka soo baxaan ay inagu yarayd dhawaanahan mooyaane waxaad dareemi karaysaa yacnii daraasadii lagu sameeyey afarta eriyo yacnii meesha ugu badan inu ku aradnayd waxay ahayd in la helo dadkii jajiska ahaa ama dadkii qaadiyada ahaa ee xukunka geli lahaa oo aada ugu yar ama aqoontooda dadkii aqoonta soo bartay ay u baahnaayeen in la kobciyo oo waqti dheer aan helin in la kobciyo helin ama tiradooduba yar tahay ama tayadoodu laga yaabo in qaarkood la dhaliilo inkastoo dadku ka sinnay taa marka sidaa si taa looga gudbo baa loo sameeyey taa afarta eriyo badan ay ka iman jireen cadaaladda markii la dhaliilay daraasadan ku sameynay waxay ahayd qoladii ugu horreysay ee guddoomiyii hore maxkamaddu ka mid ahaa ee ka soo qalin jabisay masar iyo meelaha lamidka caynu shams oo tiro aada u yarahayd iyo qolo kooban oo ka soo qalin jabisay suudaan iyo etoobiya iyo dhulkan inaga agdhow oo looga soo baratay tiimka kale wuxuu ka iman jiray in badani ka timi markaad eegto u fiirsato dadka garsoorka jooga in badani waxay ka timi eriyada waxa weeye wadaaddo diimeed ahaa oo yacni sheekh ahaa oo bartay diinta ku xeel dheer oo fiqiga yaqaan laakiinse laga yaaba inaan dhinaci looga wax badan ka aqoon oo markii hore ku soo galay inay umuurta qadaayaadka diiniga ee dhaxalka iyo meherka iyo waxyaalaha lamidka ka soo galaan kadibna tadawuraad sameeyey kadibna laga yaaba qaarkood ilaa maxkamadii sare inay tageen qaarkood waxay ku soo geli jireen laakiin ka wanaagsanaadiiba qofkii sharciga bartay qaar ka wanaagsanaadi qaar jahli helayba way jiraa waa yacni labadaba way qaar jahligii eriyada aanu aqoonta u lahayn ay banjarisay iyo qaar ka wanaagsanaadi kuwii kaleba way jiraan waxaa jiray qaar ahaan jiray kalkaaliyayaal kalkaaliyaa waxa la yahaa xogeynta jajiska ama qaadiga oo garsooro noqday oo siduu u joogay ee uu qalinkii buugga u sitay garsooro noqday kadibna maxkamaddii isagoo fadhiistoo la wareegay eriyada afraad waxay ahayd booliska booliisku shuruucdiisa iyo baadhitaankiisa iyo siday uga soo gudbaan waxay iman jireen xeeraalinta qaar baa yimi ka gudbay oo galay maxkamadihii afartaa eriya ahayd waad arki karaysaa marka inaan aqoontii aqoon dhisan oo rasmi ahayn laakiinse runtii wax hadda la bilaabay in la empower gareeyo kuwii ku jiray iskuullada iyo jaamacaadka lana soo saaro kuwa la tababaraysan carab ku dhuftay marka eriyada bulshada wax weyn baa laga qabtay haddaad eegto eriyada infrastructure-ka wadooyinka wax badan baa laga qabtay especially hargeysa berbera boorame iyo barco waa wax la taaban karo maaha wax afka laga sheegayay ayaa laga qabto intii waddo la furayay waa la arkayay dowladaha hoose horeba way u jirjireen laakiinse dowladdii kulmiyey iyo political willkii ay la timi iyo madaxweynaha rabitaankii iyo hogaamintii uu la yimi kusoo kordhiyey ayaa sababtay baan aaminsanahay waxaad og tahay infrastructure-ka waxa socota waddada boorami oo wax yar un ka hadhsan yihiin inay isku xidhanto in dowladdu samaysay iyo in dadkii contribute gareeyeyba oo baraarujinta dadka dowladda lahayd dabcan laamigii wax yarba u saaran in laami lagu tago waxa socdata oo laga shaqaynaya gacanta lagu hayaa dowladdana contribution ka geysatay kana geysan doontaa waddada cad waxa socota ta meesha la yidhaahdo wajaale waxa socota waddadii burco iyo oodweyne waxa socota yacni waddooyin aada u badan baa socda oo qabyo waxa socota salaxley waxa socota baligubadli waxaas oo waddo ah waa wax dowladduna contribution ka geysanayso bulshaduna ay runtii si weyn ugu kacday laakiinse ay hogaaminteeda iyo kicinteeda iyo baraarujinteedaba ay dowladdu runtii rool aad iyo aada muhiima ka qaadatay waxaan rajaynayaa in eriyadaas oo dhan wax laga qabtay eriyooyinka wax laga qabtay waxaa ka mid a
oo iyaduna runtii wax la taaban kara laga qabtay waxa kamida planning oo kale 5 years plan kale sameeyay ee wasaaradda planning soo bandhigtay waa waxan hor u dhicin oo runtii muujinayna yaani muraayada ka muujinaya 5 sano soo socda maxay ku talagashay dawladda kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweyne Sinaayo iyo tiimkiisa marka runtii waxa wax la taaban kara laga qabtay ee arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda oo soo gaadhay maanta heer ah in Soomaaliland iyo Soomaaliya si kala wada hadlaan inaynu helo status inaan hore u heli jirin inaynu helo yaani wadamada jaarka iyo kuwa kale caalamiga ah yaani la dhaafray runtii in aad iyo aad isu soo dhawaansho loo sameeyo waxa kamid ah carabto kale oo runtii aan yaani ilaa inta heerka magaalada la gaaray aan hore u jir jirin dabcan way jireen mid walba xiriirada iyo wax la soo qabto from zero kamaynaa bilaabin laakiin si mid walba waxaan islaanay wax aad u weyn baa laga qabtay erooyinka aan sheegayo naam aan wasiir marka loo eego wax qabadka rasmiga ah ee aad sheegtay ee aad soo gudbisay aad bulshada u sheegayso wax la taaban karana way leeyihiin waxa sheegtay in qorshaha ku soo jiraan oo dawladdu ay soo wadana oo aad sheegtay labadoodu la isku geeyay wareys badan oo ka duwan baa dalka ka jira oo noqonaya bulshadu kaalintii ay ka filaysay kulmiye markii uu ku jiray doorashada ee ololaha ku jiray in ay xoog badnayd oo waxyaabaha muhiimka ah imika aad ka hadashay ee qorshayaasha aad sheegtay in la qabtay dad badan oo ka mid ahaa dadkii taageeriyay kulmiye aan u sameynaynin culays badan ama halkii ay gaarsiisanayd rajadoodu aan maanta aanay ku saldhigi karin halkan.